waxa isoo gaartay wixii baawr u socday halka iyo Soomaaliland in meel dhaxa dhul maanta ku qabteen qab ciyaalkii indhaha midgaan lahaa oo heraabne warkiisa kale u sarifaan kaaniga aan markay ayadoo leegu yaqaan dhadhaxadnimada iyo kan sheegida arrimaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan iraado waxaan hub ahayn lama cunna qabatay karo anigu si wanaagsan odaynimahan uga hadlaa fiidiyowga idin soo gaarana si share kare badeecadaas qudaarta oo raashinka oo halkaas iyo Soomaaliland loo wado oo dhax lagu celiyay haddaysan hub ahayn waxa loo wadaa dadkii burmageedada ay odayaalihii iyo dumarkii iyo caruurihii iyo shacabkii qaybidan taageersanaad iyo dadana dagaal ku jira waa ganacsi Soomaali weligeeday dirir jirtay waana laga dhaqmi jiray haddaba waxa ugu maqaala odayaal digli mirifle iyo hawiye ah ku baxay oo qaab Soomaalinimo loo xalin rabaa qaab dowladnimo markii lagu xalin waayo amni oo Itoobiya xalin waayse oo dowlad kalena xalin waayse dee laba qabiil markay dirirta qabiilada kala xalin jiray ergaaba la diraba hadda garowa joogto waa qaab odayada loo xalinaa marka Soomaali weligeed isdili jirtay weligeedna geed hoostiisa gogol nabadeed ka dambay jirto dhacdo ugaba ma cunna qabataynta marka waxay soo galeysaa waxyaalaha dagaalka xeerkiis ahayn oo birmageedada sida dhaawac la dilay iyo maxaabiis la dilay iyo dumar dib loo geysto kale soo galeysaa horta raashinkaas waa in la fasaxo waxaan hub ahayn Jamaal Gulley iyo wixii irirkii hawiyaha ku qarwi jiray midgaanta indhaha midgaaneed lahaa oo dhahaa arkay reer Beledweyne ah baawrta u badan reer Beledweyne waa leedahay cunna qabatay Beledweyne waa suuqa ganacsiga ninkii lacag wataa wax ka iibsado dadku waa kala ganacsadaan haddii xataa baawurta la qabtay anagu aan qayb layna ayadoo annaga nala qabana looma qabane qola diriru ka dhexaysa celisa baawurka inina anagu waa layna waxa saaran inina awal balahay u saarnaay baawurkaas waa soo noqonaa marka waxa annaga nuqseemaan colaad meeshaas ka jirto iyo baawur la qabto Beledweyne ka baxay wax naga galay ma jirto xawaad laala baawurkan looma qaban dirir meesha ka jirto u dhex galay anaga warka nooma bedeli kartaan dekedda berbero iyo dekedda boosaaso waaba labada meel oo la ganacsan reer Hiiraan hadaan wixii soo degan aan kala soo degno taa iyaguna qudaartii iyo wixii Hiiraan xoolahi iyo waxaasoo dhan laga dhoofiyaa dad isla ganacsadaana marka waa isla ganacsanaa dadkaas Muqdisho hadda markaan idin keeno Ilaahay baa idinku dhexe wax ka soo dego gobol loo qaado ma aragtay irdaha looga baxo dhana isbaara taala cid wax kala soo degta male weligay ma arkin kish sokor ho laga soo dejiyey Muqdisho Hiiraan yimaada maba jirto waana noo dhowdahay 300 kilomitir noo jirta markaasaan 1000 kilomitir iyo 1700 kilomitir aan kala soo degnaa waa nabad berberasi uga soo degto kilka shanaadi soo dhaxmare Beledweyne toos u imaanay canshuur maamul in laga qaado waa laga yaabaa laakiin isbaara isma arkaysaan boosaasasi uga soo degto budlaan iyo galmudug cashuur ka qaadanaa control iyo control loo geeyay xisaab go'an dhag Beledweyne imaane laakiin weligeed baawur xamuul oo darbaal u raran yahay darbaalan oo Muqdisho ka soo degay oo gobol loo wado maba arkin meel la marsiyaba ma leh waa wada isbaaro iyo dhac iyo beleliqo weligeed ma arkin shabeelada dhaca oo Muqdisho ka tirsan badeecadu boosaasi uga soo degtaa marka dadka jidkooda nadaamsaday waxay u nadaamsadeen inay ka ganacsadaan meeqa markab oo gobolada dhaxa u socotaa berbere iyo boosaaso ka soo degto meeqa lacag ay dadka deggan ka sameeyaan aqliga ku xisaabtameen inta laakiin aanu ka iskale canshuurta inaan la cuno aa lagu leh hal markab oo raashin wado oo gobol loo wadaana Muqdisho kama soo dego koonfur galbeed iyo anigu ma ogeyn waxa uu soo degaan laakiin hir shabeello hadda oo banaadir xuduud la leh waxba uga ma soo degaan Muqdisho boosaaso laga keenaa iyo berbero marka Soomaaliland waxba nooga soo degan anaguna waa ka dhoofina ma jeertaan waxba nooga soo deg waxba ka dhoofina ciyaarkii marka baraa bulshada qasaay oo dhahay baawr Beledweyne wixii ka baxaa la yeelay waa la yeelay waxaas oo dirir waa dad diriraay wax u dhaxay waay Beledweynana ma qusaysi Hiiraan ma qusayso laakiin waxaan rabaa oo kaliya in iraado jid la iska xiriir raashin la celiyo iyo waxaas dagaal maahane dadkii sameeyay maskaxdooda ku laabtaan fudayd iyo qaadin fudayd kuma fiicno waxa intaanad falin waa laga fiirsada raashin dad maata u raran haddii jidku u gasho wax fiican ma bar control dhig hub wixii ah la deg furun dagaal wixii lagu qabsado hubaa la iskuma celiyo laakiin sokor iyo bariis iyo qare iyo yaanyo iyo moos iyo waxaas kaaga darna qudaartu saddex bari ka bacdi way halaabaysaa hadhowna nin Soomaaliyeed ala lahay birri markii la heshiiyo haddaad kun baawar oo qudaar sida aad qabatay
او 10 مليون دولار لعكه بدن كررنا بري ولا لغا ربا اديك نكي جيدك او غلي ولا لغا ربا وحانا ليس كغه هرينا جرو كاد لدغالي سمدانن اهينا اسكل قدارته دهلينيس marka maskax degana looga fiirsado inta waxa dheer waxaan arkay wiil daram ka tirsan oo aad baraha bulshada loo buunbuunana wadwayna ka hadlo la dhahay ciidanka dawladdu ka tirsan dagaal qabiil uu ku dhintay askarta dawladdu dhana dagaal qabiil kasho meshii rabana joogan laakiin sifar sameysan ku galaan waxa daran in tuutihi adoo wato iyo astaanti dagaalkii aad front iska soo duubto taas haqoog dad wax ku waynaysa in qabad ku mutaysanaysa laba tan sanab in lagu xiraa laga yaabo ama in lagu toogta laga yaabo wax xun waa laakiin sida ay sameeyaan dadkan koonfurta Soomaaliya gobolada dhaxad degan habeenkii intay shaarka bedeshaan ay macuusi qaataan ka marad iska qariyaan ay soo dagaalamaan hadana soo laabtaan cudumo ogaato marka hal xab wax loo bartilmaameysaan oo ma qana boqol dhimanaysa gal mudug taliye dhamaadan mootaa dagaal qabiil ku dhintay gurceel waa ogeeyeen sanadkii hore oo shakeer la dirra shakeer nina birgidro caayro ahaay dowlad kale Soomaaliya ku soo duushamayeen shabaabna ma aheyn taliye dhamaadan mootii askartii oo dhan lagu laayay ninkii hebel dufle la dhahay taliye ciidan oo ka hadlaayay wax ka hadlaana ma arkin marka kan adiga qabiil nacayb inaad loo bartilmaameysaan waa laga yaaba laakiin sharci ciidan waa qabanaaho ninkii tuuti asoo wata dagaal qabiil galo sharciga ciidanku waa qabanaa taas waxa la inkiri kara maaha laakiin shaarka ninkii bedesho dacidoba ma ogo cid ku arkaysa ma leh hadaan aad u isii sheegin laakiin hadaad u kaamir iska duubto waa lagu wada jeedaa ciidana kama simida kartaa waa idin salaamaya ramadaan kariima idinla yalla isku dheeraanin dadka darurta u dhaxaysana waa ramadaan yalla isku sii dirin ciyaalkan mooryaanta oo isbaara familyga waxa ay boonboonina ma fiicno dadka yalla isku sii dirin adoo kale cili karo ina isku dirto shaydaannimada kama taa rabadaana waa lagu jiraa dulmiga hal joojiyo.